ciidamada xogga dalka gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbe Soomaaliya ayaa howlgal kala duwan ka sameeyay deegaanka hoostaga gobolka Bakool ee maamulkaasi howlgalkan ayaa waxa sameeyay ciidamada urka kontiga koowaad qaybta 6aad ee ciidanka xogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka koonfur galbe Soomaaliya waxana howlgalkan u yimid kadib markii al shabaab sida la sheegay gubeen gaar dameer raashin u sida degmada xudur ee gobolka Bakool deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa kala Busley, Morahagar iyo deegaanka kale oo dhamaantood hoostaga gobolkaasi taliyaha urka kontiga koowaad ayaa howlgalka ka dib warbaahinta u faafayay waxyaabaha howlgalkan ay ku soo qabteen deegaanka la raaw Busley, Morahagar ilaa iyo farag wargool iyo hoonyale iyo wagbeeda inuu xaaladeedii ay tuuna baarna madinina in ku sheegay walbadan intii la shacabka intii la dhabaatay oo haya wadada la ka galay dabka la ka soo bay gaari la gubi dogaal ku feelay leey yaana xaalada amniga heshe xaqiiqay dartii haanka bani ma haqaane moorhagar haqaane donc intahay oo Busley marni ma ku dhinay tuurada la raaw wargoola ku dhinay halaaban alxamdulillah hadda may arwo hayna in walwiin injarna haaniro aragneen hada noororan maan sheegay ciidanka xogta Soomaaliyeed meel kasto roogan cadawga haalshay hadhamaadi waqtiga hadhamaadi warwiig ma aa anilla walaayro dhamaan lamaastara yaliin baahanyay ama lamaastara madde dhamaanteen wada karnay shacabka shacabki hore la ka saayay ee shacabki horan isin ku shakiyeen saastay ma ka maayba shacab isin geex taayir sunu arag waa tan galgaduud ii hiiraag ii mana muraal ku dareer antan isiin isin ku baahanyay in muraal ka samal ku soo bidan shacab hadda ka dilay xaqiiqdi ما كان أبل مريس سياسي لكن الشباب ماشي هود إنشان أنو طيور كتير كوا ده شام بقول دور بس عبد الرحمن يريس وربعين تسيتي واتكم هاد سنة هيدا وش هذا إن النجوس بيرتوا وحل عجا كجمع بحيسو كل يوم حضو بعنت هاي إن تفلو صار تبوق إن فيسبوك أما هاد سبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب أديكو أبرت الماميت سنة يا سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ربعين تنا أهل ورر يبرنامجيو أديكا كهاد ليه